laamaha ammaanka ee Israel ayaa wali ku jira argagax kadib markii sida la sheegay ay 3 muwaadin oo Falastiiniyiin ku guuleysteen inay Hamas u dusiyaan macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan shirkadda isgaarsiinta Cellcom ee Israel kadib markii ay tijaabiyeen inay carqaladeyn karaan kaabayaasha shirkadda. laamaha ammaanka ee Israel ayaa ku andacoonayay inay aad ugu dhawaayeen masiibo lagu sifeeyay weerar istiraatiiji ah oo aad u weyn oo cawaaqib xumo ka dhalan karto. isla mar ahaantaana Israel waxay xusuusan tahay markii 2018 Hamas ay soo bandhigtay unug basaas ah oo ku yaala udubdhaxaadka marinka Gaza oo ay dileen sarkaalkii mas'uulka ka ahaa iyagoo soo bandhigay cadeymo dokumenti ah. tani waxay dhaawac weyn u geysatay shabakadda gaarka ah ee sidoo kale ka howlgasha dalalka Carabta ee ologalla ah dhulka Israel haysato. maamulka gumeysigu waxa uu in badan ku tiirsan yahay tiknoolajiyadda amniga iyo ururinta sirta isagoo dayacay qaybta dadka ee basaasida kuwa wada shaqaynta la leh iyo ilaha kale ee bixiya macluumaadyada sirta ah. daliilaha ku tiirsanaanta tiknoolajiyadda ayaa sii kordhaya sidoo kalena waxa lagu baaqayaa adeegsiga isku dhafidda tiknoolajiyadda iyo dadka. daliisha noocan oo kale ah waxa ay korortaa marka bartilmaameedyada weerarada iska caabinta Falastiiniyiinta ah lagu ogaado habab tiknoolajiyadeed iyadoo aan wax digniin laga helin howlwadeenada dadka ah in bartilmaameedyada noocaas ay ka jiraan meelo xasaasi ah. haddii aan la haysan qalab tiknoolajiyadeed waxay khatar weyn ku keeni kartaa howlaha Israel. doodan waxay dib ugu noqonaysaa helitaanka ay ciidamada ixtilaal ku heleen marina dhulka hoostiisa ah oo ay Xisbullah ku lahayd koonfurta Lubnaan iyo kuwa Hamas ee ku yaala xuduudda bariga ee marinka Gaza. qaar badan ayaa lagu helay inay ka gudbeen xuduudaha hoostooda waxaana si cad loogu talagalay in dagaalyahanada wax iska caabintu galaangal u yeeshaan waqooyiga iyo koonfurta Falastiinta la haysto. tira ka mid ah marinada dhulka hoostiisa ah ayaa la ogaaday iyadoo ay ugu wacan tahay tiknoolajiyadda halkii la filayay in dadku soo bandhigaan. tani waxay muujinaysaa daciifnimada asaasiga ah ee dhinaca sirdoonka Israel. bal qiyaas waxyeelada soo gaaraysa haddii maamulka ixtilaalku deegaanadiisa sharci darrada ah ee waqooyiga iyo koonfurta Falastiin hal mar ay soo weeraraan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo kooxda Lubnaan ka dhisan ee Xisbullah. waa inaan isweydiinaa sidee ciidan ku qalabaysan tiknoolajiyadda ugu dambeysay ee adduunka uu kol hore ugu guuldareystay inuu ogaado marinada dhulka hoostiisa ah. jawaabtu waxay ku jirtaa waxa la oran karo isku dayga lagu aamino macluumaadka laga helay tiknoolajiyadda oo kaliya. waxaanay khubaradu Israel sheegayaan in maamulkoodu u muuqdo inuu iska indhatiray xaqiiqada aadka u muuqata ee ah in kooxaha wax iska caabintu og yihiin in tiknoolajiyadda noocaas ah jirto oo ay sidoo kale joogtayn karaan aamusinta raadiyaha si ay uga hortagaan dhageysiga ama waxa ay daadin karaan macluumaadka marin habaabinta ah. waxa intaas dheer ururka Xisbullah iyo Hamas waxa laga yaabaa inaysan howlgallada godad qodista ah ku soo qaadin isgaarsiintooda gudaha. waxay ku guuleysteen inay xirxiraan howlahooda sidaas awgeedna waxay ku guuleysteen sidoo kale in tiknoolajiyadda Israel ay wax ka ogaadaan iyagoo xataa helaya halka ay hurdaan saraakiisha sirdoonka ee Israel. jiritaanka xubna Israel wada shaqayn kala la gudaha bulshada Falastiin ayaa sidoo kale waxay keenaysaa dhaawac sirdoon oo soo gaaraya Yahuuda taas oo u ogolaanaysa Israel inay qaado weeraro military oo leh tirada ugu yar ee waxyeelo. xogaha sirdoon ay ururiyaan oo ay la wadaagaan sirdoonada Israel ayay sidoo kale u sii dusin karaan ururada wax iska caabinta taasoo sidoo kalena sare u qaadaysa fashilka howlgallada Israel. falanqeeyaashu waxay leeyihiin Israel waxay ku sugan tahay laba daraale. waa ta koobaad inay adeegsato tiknoolajiyad aan lagu kalsoonaan karin maadaama ay xogaheeda u dhacayaan kooxaha xirfadda sare leh ee ururada wax iska caabinta. iyo tan labaad oo ah adeegsiga dadka oo iyadana markeeda leh sugnaan la'aanta heerka daacadnimadooda ay ugu basaasayaan talis gumaadaya gibil wadaagtooda. warbixinteennii intaas ayaan ku hakinaynaa. waa Abubakar Maxamed oo idin leh waqtigiina ayaad ku mahadsantihiin ha moogaanina inaad ka mid noqotaan saaxiibada Tifaftid Media. nabad iyo warsan.